ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qayre ayaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur karaal geliyay weerarkii gurigiisa lagu qaaday sanadkii 2017kii kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac warkaas iyo war la xiriira shir u dhaxeeya musharaxiinta mucaaradka u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka oo maanta furmaya waxaa inoo qaada dhigaya wariyaheena Yunis Zuraan Cali kulamo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya una dhaxeeya musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay ka dhacay Muqdisho kulamadan ayaa looga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo qabanqaabada shir u dhaxeeya musharaxiinta oo maanta lagu wado inuu furmo maadaama musharaxiintan ay ku hor yimaadeen guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed qaarkood kulan ay qaateen madaxda madasha xisbiyada qaran ayaa lagu go'aamiyay in shirka musharaxiinta uusan ka qaybgeli doonin ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeyro shalay Muqdisho soo gaaray mas-uuliyiintan ayaa qeyro ku xujiyay in shirkaas kaliya uu qaybgeli karo isagoo cudurdaar ka bixiyay arrimaha ay sheegeen in mucaaradku uu ku sameeyay intuu xilka ra'iisul wasaaraha ahayay kuwaas oo iskugu jiray weeraro dad ay ku dhinteen iyo cadaadis uu saaray madaxweynayaashii hore ee dalka iyagoo u socday qaar ka mid ah gobollada dalka qeyro oo ka duulay arrintan ayaa xalay booqasho ugu tagay guryaha ay Muqdisho ka degan yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed Xaashin Sheekh Maxamuud iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaana la sheegay inuu ka raali geliyay intuu talada joogay weeraro iyo cadaadis ay kala kulmeen xukuumaddiisii hore iyagana ay arrintaasi ka aqbaleen qeyra ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu xalay ka raali geliyay weerarkii gurigiisa lagu qaaday sanadkii 2017 intuu ra'iisul wasaaraha ahaa askartan ay u geeriyootay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ciidamada dowladda ku eedeeyay inay xilligaasi hoygiisa ka geysteen dil iyo boob waxayna xalay isaga iyo qeyra ka wada hadleen arrimahaasi dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale wuxuu ugu baaqay mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee weerarkaasi ku lugta lahaa sida uu tilmaamay in ay fursadaan oo kale weli u furantahay musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn u qaadacsan guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland oo iyaga aan soo magacaabin weli guddiyada doorashada hoggaamiyaasha shirkan maanta ka qaybgeli doona waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee dalka Daahir Maxamuud Geelo mar wasiir soo noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hoggaamiyaha xisbiga wadajir ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeyre Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee dalka Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadun oo soo kala noqday madaxweyne yaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Cabdul Qadir Cusub Lacali madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdikariin Guuleed ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo muranada ka taagan wariyaha Axmed Maxamed Ibrahim ayaa faahfaahinaya madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug haatana ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa xalay Muqdisho kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qorqor oo maalmihii dambe mucaaradka ay ku eedeynayeen inuu soo magacaabay guddi doorasho ay wadato dowladda Soomaaliya labada mas-uul ayaa qaatay kulmo saacado qaatay iyagoo sida la sheegay ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo deegaanka iyagoona si gaar ah u qaada dhigay ajendaha doorashada oo mar badan uu ka taagan yahay guddiday maamulaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo deegaan doorashadoodu tahay Galmudug ayaa dhawaan shaaca ka qaaday in Galmudug ay u baahan tahay badbaado sida ay tilmaameen iyagoona hoggaanka Galmudug ku eedeeyey inuu la saftay dowladda Soomaaliya Cabdikariim Xuseen Guuleed oo dhawaan Muqdisho soo gaaray ayaa bilaabay kulmo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dalka isagoona isla xalay kulmo la qaatay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo waliba Xasan Sheekh Maxamuud qaramada midoobay ayaa xukuumadda Soomaaliya ugu baaqday in ay meel mariso sharciga caruurta hay-adda dhinaca caruurta u qaabilsan qaramada midoobay UNICEF ayaa ugu baaqday madaxda Soomaaliya in la meelmariyo sharciga caruurta si loo helo ayaa la yiri badbaado caruurta Soomaaliyeed UNICEF ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay shaac uga qaaday in xilligani loo baahan yahay in xukuumadda Soomaaliya ay meel mariso sharcigaasi ka oo sugaya ayaa la yiri meelmarinteeda kaliya Joseph Muller wakiilka UNICEF ee Soomaaliya ayaa yiri dhammaan caruurta Soomaaliyeed xilligan waxa ay u baahan yihiin in xaquuqdoodu ay helaan taasina waa in la meelmariyo sharcigaasi si xitaa kor loogu qaado arrimaha la xiriira waxbarashada caruurta haddii ay suurtagal ay noqoto in la rabo caruurta waxbarashadoodii in la tayeeyo iyo sidoo kale in la badbaadiyo waxa ay ku qasban yihiin madaxda Soomaalida in ay meel mariyaan ayuu yiri Mr. Muller sharciga caruurta sharcigan ayaa marka ay meel mariyaan xukuumadda Soomaaliya waxa uu u gudbi doonaa
إن بارلمانكا الصومالية أي دود أي قليان كدبنا أي ملمريان يونيسيف أي شاع كقادي إن أي كدا لندن تو هدين لملمريو شرعيقا سي عرورتا ميد تاريخ كون نقندون تا ما أون نقندون تا الصومالي دا تا أو بدبادو أون نقندون تا عرورتا دالك الصومالية كونول ciidamada amniga Puntland ayaa gacanta ku dhigay dad lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo xalay dhanka waqooyi ee magaalada Galkacyo ka dhacay. Cabdisattar Haaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya. Wararka ka imaanaya magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada amniga saacadihii la soo dhaafay ay baaritaan ka sameeyeen waqooyiga magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug. ciidamada ayaa la sheegay in dad badan ay ku soo qabteen baaritaanadaasi kadib markii ciidamada tirsan Puntland kuwaas oo howlgal ku guda jiray lagu tuuray bamba gacmeed, waxaana wararku ay sheegayaan hal qof oo dhintay, qofna uu dhaawacmay kadib markii ay rasaas fureen, waxaana dadka waxyeeladu ay soo gaartay ay yihiin dad shacab ah. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Cabdiladiif Muuse Nuur, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weli ay socdaan baaritaanadaasi amniga lagu xaqiijinayo. waxa uu sheegay in aan la aqoonsan nooca qaraxa lagu tuuray ciidamada amniga Puntland, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in qaraxaasi uu ahaa bamba gacmeeda. ciidan u socda roondo oo meeshaan isbartiibada agteeda xaafada marayaa, wax lagu sheegay bamba gacmeed lagu riday. ilaa hadda maana saxsana wixii meesha ka dhacay, laakiin ciidankii bamba gacmeed bay ku sheegeen. ciidanka iyaguna si fiican ma yeelin, xabaday rideen waxyaabaha ganacsada oo odayaasha magaalada ah ku dhintay, allah u naxariisto. nin kalena waa dhaawac. khasaaraha dhacay labadaas dhimashada iyo dhaawaca weeye, ciidanku khasaare ma sheegan. sidii wax u dhaceen skiil baaritaan baanu ku wadnaa iyo dabagal. wuxuu inay bumbo lasoo tuuray ahaayeen iyo inay mid wixii la qarxin jiray wadooyin geeska la dhigi jiray yihiin ma naqaan, laakiin qarax weyn buu ahaan buu sharqantiisu waa weynayda magaalada dhan waa laga dareemay. if hadda khasaar uu gaarsiiyey wuxuu qarxayna ma jiraan. xabadihii ciidanka unbaa dad waxyeeladana waa shacab ah oo akhyaar ah, nina dhaawacay ah, nina dhintay. dhaawacana allah caafiya ka mitana, allah u naxariisto. marka intaas unbaa hadda annaga ognahay meelihii waxbay ku qabqabteen ciidanku ay u badinayaan wixii wax tuuray inay ku jiraan marka. laakiin haddee weli baaris bay ku jirtaa oo ma cadda in arrintu weli waxay waqtigu wax dhaceenna waa iska dhowaa, waqti habeenana waa ahayd. marka magaalada Galkacyo ayaa inta badan waxaa ka dhaca falalka amni darro, waxaana weerarada halkaasi ka dhaca mas-uuliyadooda dhabarka u rita Al-Shabaab, iyadoo khasaare kala duwan ay ka dhashaan weeraradaasi. midowga Afrika ayaa magacaabay ergooyin dhexdhexaadinaya dowladda Ethiopia iyo ismaamulka Tigreega. midowga Afrika ayaa erga gaar ah u magacaabay xalinta colaadda dalka Ethiopia ka taagan. madaxweynaha dalka Koonfur Afrika oo isagu hadda ah madax wareegtada ee ururka midowga Afrika ayaa saddex erga u magacaabay inay tagaan Ethiopia si loo dhexdhexaadiyo dhinacyada isku haya waqooyiga gobolka Tigreega ee ciidamada federaalka iyo fallaagada. saddexda erga ee la magacaabay ayaa kala ah madaxweynihii hore ee dalka Mozambique Jacqueline Jizano, iyo sidoo kale Marwa Ellen Johnson Sirleaf, madaxweynihii hore ee Liberia, iyo Kgalame Mutene, madaxweynihii hore ee South Africa. shaqooyinka ugu horeeya waxa ay ka bilaabi doonaan inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed iyo sidoo kale hogaamiyaasha gobolka Tigreega si meesha looga saaro ayaa la yiri. siyaasadda kacsan iyo dagaalka ka taagan gobolka waqooyiga dhaca. dhinacyada ergooyinka ay la kulmi doonaan ayaan la xadidin xilliga rasmiga ay tegi doonaan dalkaasi Ethiopia. xukuumadda Washington war ay soo saartay waxa ay ku muujisay walaaca ku saabsan in dhinacyada isku haya dalkaasi Ethiopia aysan muujinaynin wada hadal nabadeed oo ay wada gaaraan. kaaliyaha wasaaradda waa wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka ee arrimaha Afrika Tabor Nangi iyo safiirka Mareykanka Ethiopia Michael Renner waxa ay labada dhinacba ay sheegeen in dhinacyada isku haya colaadda Tigreega aysan doonaynin dhexdhexaad xilligan la joogo. labada dhinac ee xukuumadda iyo sidoo kale hogaamiyaasha Tigreega ayaa waxa ay doonayaan ayay yiraahdeen dagaalka in uu sii socdo. Nagi iyo Renner waxa ay saxaafadda ay kula hadleen khadka taleefanka iyagoo sheegay in xilligan la taagan yahay aysan xukuumadda Ethiopia iyo sidoo kale hogaamiyaashaba
aragtida ahaan dawladda Mareykanka ay muujiyeen inay san diyaar u ahaayeen in faragelin dhinaca dibadda kaga timaada lagu dhexdhexaadiyo. Maamulka degmada Waajid ayaa qiradaana ka muujiyay xaalad nolol xumo oo ka jirta degmadaasi, iyagoo dawladda Soomaaliya ka dalbaday in ay ka horqaadaan go'doon degmadaasi ay geliyeen Al-Shabaab. Axmed Saadiq Yiru ayaa warkan soo diray. Degmada Waajid ee gobolka Bakool waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa ka jira xaalad nolol xumo oo aad u liidata, sababtoo ah degmadaasi ma jiro wax gaadiid ganacsi oo gudaha degmadaasi u geli kara, xitaa deegaanada u dhow-dhow marka ay ganacsatada ka doontaan ganacsi yaryar ma awoodaan inay gudaha u soo geliyaan degmada Waajid, waxaana ku hareereysan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mararka qaar xitaa waxaa dhacda in la guwo gaari dameerada lagu soo raro raashinka loo soo wado degmada Waajid. Gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf oo la hadlay warbaahinta ayaa ka codsaday dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo tan dowladda Koonfur Galbeed ee uu hoggaamiyo Cabdixasiis Xasan Maxamed lafta gareen inay ku dadaalaan sidii la isugu furi lahaa wadooyinka kala xirxiran ee gobolka Bakool, gaar ahaan wadooyinka soo gala degmada Waajid ee gobolka Bakool. Caqabado hadda deegaanka ana islahaa hoobo wal lagu qabada ama wanaagsanaaday ana islahaa insha Allah oo dowladnimadana ka wanaagsanta ana lahaa wayba ku mid ahaa kow jididkan hiran inay oo dowladnimo walan ku qabada oo wayba ku codsadaan insha Allah dowladda dhexe federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed oo mudane Cabdixasiis Xasan Maxamed lafta garaanka horeeya inay oo jididkan Koonfur Galbeed qaasatan deegaanadan oo hiran si walan ku qabada lahaa insha Allah wayba ku rajaynayaa inay oo si dowladnimo oo nidaamsan oo wanaag ka jira walan ku qabadaya ku codsadaana oo Ilaahay ee deegaanada si oo isu socod iyo dadkan ganacsiga ama dadka masaakiinta oo tabaleysan xoolo iyo am walaayo ganacsiga hanwadan deegaanka banaanka la ka gubaha ay markasta oo nimankan cadawga ay ka hareereysiin taasiyade iniga jididka heje iyo ku codsaday oo socodkaas oo furan way baa isla deegaankan ee deegaanada lamidka ah wanaagsanaadeen hor socod iyo ee wanaaga dowladnimadana ka jarta. Hadalkan ayaa iimaanaya ayadoo Al-Shabaab culays aad u xoogan muddooyinkii ugu dambeeyay ay saareen degmooyinka Diinsoor, Waajid, Qansaxdheere, Xudur iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Bay iyo Bakool. Axmed Cabdul Qadir Yarow, Axmed Sadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo. Warka subax ayaad ka dhageysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaad goordho maqli doontaan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa mar kale loogu guuleystay codadkii dib loo tiriyay qaar ka mid ah gobolada dalkaasi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku guul dareystay in uu ka guuleysto codadkii dib loo tiriyay qaar ka mid ah gobolada waddankaasi. Kooxda ololaha madaxweyne Trump ayaa ku doodaya in dib loogu laabto natiijadii looga dhawaaqay qaar ka mid ah gobolada Mareykanka oo sheegeen in lagu shubtay. Gobolada si weyn loogu muransanaa dibna loo tiriyay codadka laga dhiibtay waxaa ka mid ah gobolka Georgia, halkaasi oo mar kale looga dhawaaqay in uu ku guuleystay musharaxii dimuqraadiyiinta Joe Biden. Mr. Biden oo ah madaxweynaha dooran ee Mareykanka ayaa la filayaa inuu xafiiska la wareego 20-ka bisha Janaayo ee sanadka soo aadan. Ugu dambeyntiina booliska dalka Koonfur Afrika ayaa gacanta kula tagay koox dhaqdhaqaaqiyaal arrimaha waxbarashada la xiriira, kuwaasio la sheegay in ay rabshado ay dhigayeen iskuul dugsi sare ah oo ku yaala dhinaca caasimadda oo ay xaflad ay ku dhigayeen dadka Koonfur Afrika, gaar ahaan arday madow ah oo ka qalin jabisay ayaa la tilmaamay in dibadbaxyo ay goobta ay ka dhigeen. Kuwaasi ka soo horjeeda ayaa la yiri booliska sida cunsuriyadda dadka madowga kula dhaqmaya. Waxaana la arkayay booliska oo iyagu u adeegsanaya ardaydaasi sunta dadka ka ilmaysiisa. Saraakiisha dalka Koonfur Afrika ayaanan weli faahfaahina dheeriya ka bixin haddii ay jiraan khasaare rasmi ah oo dibadbaxyada ka dhashay.